هل كان واحد دوكسيغا سراء إيقل قدود وحا سر رسمي همان تاو غفر ما يمتحان كا دوكسيغا دحا فصل قسي أو آي قادة يسو وزارد دا واحبار شادا هيدا هيا تعلين تا سراء امتحان كا دوكسيغا فصل قسي دياداد وحا كان قلمدوك قودهان وغفر يا أفر كون سغال بغل صدن يكو أرضي سيدا أو وزيرك واحبار شادا هيدا هيا تعلين تا كان سر رسمي امتحانك كا وغدا yoaaxarumood oo ku yaala degmooyinka galmudug ayay imtixaanka maanta ufadhiisanayaan ardada fasalka sideedaad sida uu tilmaamay wasiirka waxbarashada isagoo wasiirku u rajeeyay ardada in ay ku guulaysaan imtixaankan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare alaamu calaykum waaxmatulaahi wabarakaatu maanta waa maalintii ay ardada reer galmudug ay ufaiisanayeen imtixaanka aka aad wistaa سجال بقول صدن يكو أردي و... و... دجمو... أو كاليال... إن شن يلا باتن أو ككل يا للابا دجمو يلا بد دجان أو قلم دو كمدة امتحان كا وحقق بقاضنا يا شغال جاري لح بقول أوقف أو سوق جرا كاليال كرميريال ورديال يعيدن إيه كبوليسكا أو يجون إيه قيبوين كا أه... إيه بالسوق تان كأمني جا امتحان كا waxaan rabaa inaan aan bogaadiyo oondhiirigelin u jeediyo oon u duceeyo ardadaas tirada badan ee reer galmudug ee imtixaanka ka qayb qaadanaya ilaaha subxaana watacaala imtixaankau fududeeyo inta ka qayb qaadatana waxaan u rajaynnaa oruntii aan ku bogaadinanaa dadaalkooda iyo guusha ay gaareen waxaan rabaa inaan halkaan aan uga soo jeediyo dardaaran waalidiinta ilmaha maadaama uu imtixaanka waktigiisa laga baxayo ay xili damba tahay oo ilaoa sac iyo bar la gaarayo waxaan rabaa inaan dardaaran u soo jeediyo in xilli hore ilmaha maadaama aay mararka qaar xilliga obrega ay quraacda u laaba jireen in xilli hore baalka qureecdooda la siiyo oo runtii arintaas maalmaha imtixaanku uu socdo laga taxaddaro ayaan runtii u soo jeedinaya aad ayaad u mahadsan tihiin guul ayaan u rajaynayaa ardada reer galmudug ee imtixaanka u fadhisa xaruntan aan maanta joogno waxaa imtixaanka ka qayb qaadanaya arday gaaraysa afar boqol konton iyo sagaal arday oo runtii aan dhihi karno waa markii ugu badneed oo arday intaas le-eg ay xaruntan ay u fahiistaan imtixaanka aadaa u mahadsantiin wasaaradda waxbarashada hiydaha iyo tacliinta sare ee dowlada galmudug ayaa markii saddexaad oo xariira qaadaysa imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad waxauna kanana qayb ka noqon doonaa imtixaanada ay qaadayso wasaaradda cabdi futa yuusuf beereed warbaahinta shabelle dhuusa mareeb shirkada hurmuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimiye dhimis balaaran xirmooyinka internet-ka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee labaatan iyo shanta centy waxaa laga dhigay afar boqoloo m b iyo toban daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada pointy fiv kana laga dhigay siddeed boqol iyo konton m b iyo soddon daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay laba g b oo internet data ah boqol daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed laba dollar waxaad ku heli kartaa shan g b oo data ah laba boqol oo daqiiqo oo kuhadalka gudaha ah iyo boqol fariin qoraaleed shan dollar waxaad ku heli kartaa labaiyo toban g b shan boqoloo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo boqol iyo konton fariin qoraaleed toban doolar waxaad ku heli kartaa labaatan iyo sideed g b oo internet data ah kun daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah laba daqiiqo oo dibada ah iyo boq oo farrin qoraaleed a ugu shubo e v c balaaskaaga xidig toddoba labaatan iyo afar xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig boqol labaatan iyo lix afar gees kadibna raac tilmaamaha